maalintii shalay ayay ahayd markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose wasiirka wasaaradda tasuurka dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaana ka qayb ahaa wafdiga wasiirka xildhibaana ka tirsan guddiga dib u eegista tasuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxa wafdigu kulamo ay la qaateen qaar ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo wasaaradda dasturka cadaaladda iyo diinta kulanka kadib ugu horeynta waxaa saxaafadda la hadlay senator Xuseen Sheekh Maxamed oo isna matalayay guddiga la socodka dasturka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya 14ka bisha April 2018 waxaa kulankeenii koowaad magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland aan la yeelanay in guddiga baarlamaanka ay qusayso arrimaha dib u eegista dasturka gaar ahaan guddiga dasturka iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ay noo fududeysay wasaaradda arrimaha dasturka iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland annagoo ka socona heer federaal wasaaradda dasturka ee federaalka guddiga madax bannaan ee guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dasturka la socodkiisa waxa aan u soo bandhignay tubta dib u eegista dasturka ay saddexdan hay'ado soo diyaariyeen aragtida ay ka dhiibteen su'aalo ayna naga weydiiyeen waa kulankeenii koowaad waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno sidoo kale laanta furinta inaan la kulanno ururada bulshada rayidka ah waxaan ku soo dhamaaday maanta kulankii jawi wanaagsan ku soo dhamaaday waad mahadsantiin sidoo kale ayaa waxa iyadan dhankeeda saxaafadda la hadashay xildhibaanad muumina sheekh cumar oo ka mid ah diga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka qaranka golaha shacabka xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku bilowday si fiican ayuu ku bilowday oo is-afgarad ah wuxuu noogu soo dhamaaday si qurux badan si aan u daadihino muxuu ahaay dastuurkii qabyada ahaa iyaga ka dhiiban lahaayeen oo raahdoodii ay noo soo gudbiyeen annagana aan ka ajiibnay in muxuu ahaay waxa ay noo soo gudbiyeen ka qaadnay si fiican ayuu noogu soo dhamaaday galabtan insha Allah waxaan la shiri doonaa urur bulshada iyo qaybaheedii kale oo kale dabaynta ayaa waxaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Aadan Inshaar Cumar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dasturka dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil Alla subhanahu wa ta'ala kulamadan aad u qiimaha badan noogu yimaadeen waftidii heer qaran wasiirka wasaaradda dasturka dowladda federaalka Soomaaliya hoggaaminayay sanatarada iyo guddiga heer baarlamaan iyo guddiyada kale ee dasturka aad baan ugu mahadcelinaynaa waana ku faraxsannahay sida habsami socodka iyo sida ay u soo bandhigeen waxyaalihii aan la wadaagnay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland fadhigii ugu horreeyey oo guddiyada la yeesheen baa haddeer noo soo gabagaboobay galabtan insha Allah waxaan la kulmi doonaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaan la kulmi doonaa xukuumadda iyo madaxweynaha ku-xigeenkana insha Allah qaybna waa la kulanay qaybta dambana waxaan rajaynaynaa inaan iyadana la kulanno guud ahaan geed socodkii dastuurka ee soo bilaabmay aad baan runtii uga mahadcelinaynaa sida uu socdo dhammaystirkiisana Jubbaland waa ka qayb qaad horena waa uga qayb qaatay haddeerna sidii loo dhammaystir lahaa waa ka qayb qaadanaynaa aad iyo aad baad u mahadsantiin saxaafadda mar labaad tan iyo shalay ku hawlanayd barnaamijtan iyo daadihinta shirarka aad baan idinku mahadcelinaya shirka aan maanta galnay waxaan la galnay sida asxaabteed u sheegeen guddiyada baarlamaanka siiba guddiga dastuurka Jubbaland guddiga cadaaladda Jubbaland iyo guddiga joogtada ah xildhibaano joogay oo maamul goboleedka Jubbaland iyo marti ayagana ka socotay hay-adaha amniga ujeedada shirkeena wuxuu ahaa inaan la qaybsannaa road map-ki ama tubtii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka oo aan mucaahado ka galnay bishii November wasaaradda iyo labada hay-adooda dastuuriga ah kaasoo qeexayo habkii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka sababta uu nimandu waxaa waa inaan la qaybsannaa maamul goboleedyada ayagana maadaama aynala yihiin mataqaanaa jaal ama partners aynala yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka siiba arrimaha federationka hore waxaan usoo marnay waxaan usoo marnay Hirshabeelle iyo Puntland wafdi annaga naga socdana labada hay-adoodii wasaaradda hadda wuxuu ku sugan yahay maanta Baydhabo mar dhowna waxaan tegaynaa Galmudug Maxamed Geelle Xasan wararka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo.